ciidamada kacaanka islaamiga ee dalka Iiraan ayaa baahiyay muuqaal ku saabsan sidii ay u qabsadeen markab tanker nooca shidaalka qaada kaasi oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Haddaba qafaalashada ay Iiraan kula wareegtay markabkan laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxay ku sababeyeen inay jawaab uga dhigayaan 2 toddobaad ka hor markab ay Iiraan leedahay oo ku sii jeeday waddanka Suuriya kaasi oo ay qabsadeen ciidamada xeebaha Ingiriiska ee ku sugan bariga dhexe. Sidoo kale Iiraan ayaa si cad u sheegtay inay markabkan sii deyneyso marka Ingiriisku uu sii daayay markabkoodii la qabsaday 2 toddobaad ka hor. Waa xariir koosaar wararka telefishinka madaxa bannaan Star.